asalamu calaykum waraxmatulahi tacala barkaatu galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa galobnimo khamiisah bisha agastna waa todobiy toban sanadda laada kudetan qodobad aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo ka hadlay dilka loo geystay abwaan jaamaca kadiye oo shalay lagu dilay gudaha magaalada lascaanood ee xarunta gobolka sool iyadoo lagu eedeynayay in somaliland duqeymo ay ka geysatay magaaladaasi lascaanood u ku dhintay madaxweyne biixi ayaa hanjabaadii ugu darnayd jeediyey una jeediy ciidamada khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada laascaanood iyo weliba ciidamada buurta gacandhibax ku jira somalilan ayaana la sheegay inay qaadi doonto weeraradii ugu dambeeyay oo y ku dooneyso in ay howlahaasi ama guud ahaanba dagaaladaasi ay dhinac ugu riddo haddaba madaxweyne biixi maxauu og yahay maxaase haatan kusoo kordhay awoodda ciidamada somalilan iyo wararkii ugu dambeeyey ee cidda dishay abwaanka oo ay somalilan iyadoona dhankeeda sheegtay yanigii doonaa iyo wararkii ugu dambeeyanaga soo gaarhayay buurta gacan libaax oo ciidamadii halkaasi kusugnaa la sheegay inay hal dhinac isugu tageen iyagoo maalmahan isku fidinayay degaamo hor leh balse haatan la sheegay in xaal kuwa isbeddel waxaa soo kordhay iyo weliba madaxweyne biixi iyo xukuumaddiisa oo la sheegay inay go'aan kala qaateen iyo dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada gaarisa ee xarunta gobolka waqooyi bari ee soomaalida dalkaasi kenya dhacdadaasi oo ahayd in lix wiil oo yaryar ah lagu dilay dawleedka magaaladaasi gaarisa taasi oo aada loogu argagaxay iyo xaaladda magaalada gaarisa oo mar cirkay isku sharartay iyo cidda dishay wiilashaasi iyo weliba qaabka loo dilay ayaan soo qaadan doonaa iyo wararka naga soo gaaraya wadanka itoobiya iyo xaladihii ugu dambeeya dagaalada halkaasi ka soconaya qodobadaas <muchas> iyo qodobo kalo faafaasanayaad barnaamijka ku maqli doontaan saxibeel soo dhawaada aan ku bilowna wararka naga soo gaaraya somaliland ayaa sheegaya in madaxweyne muuse biixi cabdi uu ka hadlay maanta dilkii loo geystay allaha u naxariiste awoankii weynaah ee soomaaliyeed oo shalay lagu dilay magaalada laascaanooda gudaheeda waxaa lagu eedeeyay somalilan in duqeymo ay ka geysatay magaaladaasi laascaanood uu ku dhintay abwaanku shalay maqhribnimadii balse waxay somalilan haatan sheegtay inaanay lu kulahayn dilka abwaankaasi oo eeddaasi waa iska fogaysay war ka soo baxay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa waxaa uu sheegay in guud ahaanba dadka falalka argagixisanimada iyo weliba falalka kale litiga kuwa somalilan ka fulinaya gudaha somalilan waa siduu isagoo hadalka u dhigay in ay tallaabo ka qaadi doonaan waxaana ay dowladda somalilan sheegtay inaanay wax luga kulahayn abwaanka iyo dhimashadiisa waxay sheegtay somalilan inay dileen abwaanka kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi laas caanood islamarkaan aanu ku dhiman duqayn ay somalilan u geysatay magaaladaasi las caanood waa siday somalilan hadalka u dhigtay waxa ay somalilan guud ahaanba ama madaxweyne biixib ah uu ka fogaeyay xukuumaddiisu inaanay arrintaasi waxluga ku lahayn warsaxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhiga ee somalilan ayaa sidoo kale lagu sheegay in somalilan ay tallaabo weyn qaadi doonto maalmahay nagu soo aadaan kuwaasi oo ay kaga soo horjeeda ama guud ahaanba ay ku abaari doonto kooxaha ka dagaalamaya buurta gacan libaax iyo weliba magaalada laas caanood ciidamada ku sugan ee khaatumo iyo weliba ciidamada halkaasi kusugan oo ay somaliland ku eedeyso inay kuwo puntland kasocda ay ku jiraan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa ku hanjabay inuu la dagaalami doono cid kasta oo kasoo horjeeda horumarka somalilan isla markaana ay difaaci doonaan qarannimadooda iyo jiritaankooda haddii ay tahay inaynu noqonno qaran jira oo caalamka ku fida naga duwa mayso guud ahaan dagaal kasta oo nalagu soo qaado ama guud ahaan nalala galo horumarkeenna dhaqaale iyo weliba inaan umaddeenna kor u qaadno guud ahaan arrimahaasi inaga hor istaagi maayaan ayuu yidhi madaxweyne muuse biixi cabdi falalka ay haatan fulinayaan qaar ka mid ah cadowda somalilan oo duulimaad culus kusoo qaaday waa siduu hadalka u dhigay madaxweyne biixiye madaxweynaha somalilan ayaa tilmaamay in cid kasta oo kasoo laabata khaladka ka dhacay ay la geli doonaan wadahadal si guud ahaan xaalada taagan looga gudbo

sidoo kale waxauu sii raaciyey madaxweyne biixi mar walba waaye arag baan unahay haddii dhibaato dhacdo inaan la sii korin oo halkeeda lagu qabto intii suurtagal ah laakiin qofkii dhibaatada wadaa hadii looga taag waayo inta kale intayna ku fidin waanu ka hortegaynaa ama guud ahaan waanu iska qabanaynaa ayuu yihi madaxweyne muuse biixi cabdi hanjabaada kasoo baxday madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa kusoo aadaysaa xili shalay lagu eedeeyey in xukuumadda somalilan madaafiicay ku tuurtay magaaada laascanood gudaheeda uu kudhintay abwaanka geeriyooday abwaan jaamackadi oo kamid ahaa guud ahaan abwaanada ama dadka fanka iyo suugaanta ku lugta leh kuwooda ugu waaweyn degaamada soomaalida somalilan ayaase arrintaasi guud ahaanba ku tilmaantay meel ka dhac iyo weliba inay bartilmaameedsadaan abwaankaasi inay tahay wax aan marnabo laga fileynin somalilan balse ay geysteen kooxo kusugan gudaha magaalada las caanood waa siday somalilan ku eedeynayso ama guud ahaan qoraalka kasoo baxay lagu sheegay

kujirto maalmo badan dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi ugu geysatay ciidanka somalilan waxaana la sheegay in haatan loo diray ciidamo gaar ah iyo weliba ergooyin isla socda kuwaas oo la doonayo hadii ay ergada qaadan waayaan in guud ahaanba hore lagaga bilaabo dagaalka iyo in kooxdaasi si adag oo gacan bira lagu qabto hadala kasoo yeedray maanta madaxweyne biixi ayaa muujinay in uu doonayo in kooxdaasi wadahadal iyo guud ahaan lagu dhammeeyo arin xaal mastuur ah arrima soo baxay ay sheegayeen in madaxweyne biixi uu diidi doono kooxdaasi oo shuruudo adag hordhigatay balse haatan hadal ka soo yieay madaxweyne biixi ayaa muujinaya inuu arimahaasi kaga jawaabayo oo guud ahaanba haatan uu albaabada u furayo kooxdaasi inay dowladda isku soo dhiibto waxaana uu sheegay inaan waxba loo raacan doonin wixii ka dhacay buurtaasi gacanlibax halkaasi oo lagu dilay sagaal askari oo ka tirsana ciidanka booliska somalila kuwaas oo uu ka mid ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka araryuda sida gaarka u tababaran ee somalilan oo si argagaxa leh ay jabhadu ugu dileen deegaanka go-dayar ee duleedka buurtaasi gacandlib ah odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay in madaxweyne biixi ay ka codsadeen in arrintaasi lasoo afjarayo islamarkaana loo baahan yah in xukuumaddiisu ay albaabada furto haatanna madaxweyne biixi uu sidaasi darteed arrimahan uu u sameynayo waa tahay haatan aneegnu magaalada gaarisa ee xarunta gobolka waqooyi bari ee soomaalidu ay e degto ee dalka kenya waxaa si ka dhacday dhacda argagaxleh taasi oo ahayd in lix wiil oo dhallinyaro ah gaari lagala degay iyagoo la sheegay inay ka baxeen magaalada gaarisa islamarkaana uu socday magaalo kale oo ku dhow magaaladaasi gaarisa oo huluuqa lagu magacaabo waxaa dhexda u galay koox hubaysan waxaana la sheegay in gaarigii ala socdeen lagala degay kadibna ay madaxa ka toogteen kooxdaasi <muchas> hubaysan ee dilkaasi geysatay dhacadan ayaa noqotay mid guud ahaan argagax iyo weliba cabsi weyn ka abuurto magaaladaasi gaarisa iyo weliba agagaarkeeda

ayusii gudubtay in ay dhasho arintan argagaxa leh ee toogashada loo geystay dhalinyaradaasi yar yarka ah ee duleedka magaadasi gaarisa lagu toogto dhaqankan ayaa soomaalida kusoo badanayaa maalmihii lasoo dhaafay ama guud ahaan usbuucyada lasoo dhaafay waxaana mid kan oo kalaha uu ka dhacay deegaanka galmudug oo lagu toogtay afar caruura oo yaryar ah oo guud ahaan la sheegay in aana qabiil loo dilay tani ayaana noqonaysa markale dhacdo kale o argagax leh oo mid kamida deegaamada soomaalida ka dhacaysa qaar ka mid ah maamulka gaarisa ayaa sheegay in labo qof loo soo qabtay dhacadani oo oh, la sheegay in ay ku lagu leeyihiin ama haatan lagu tuhmayo inay dhacdadaasi ku lagu leeyihiin akhyaarta sharabta leh howda nagala socoto wuu taniya kulanti dambe nabadgely